gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye jaamac shabeel oo qayb ka mid ah warbaahinta wax ka waydiisay aragtiyo kala duwan oo ay ka bixiyeen kulankii ra'iisul wasaare ku xigeenka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliland maxamed abdullahi umar oo kula kulmay jaamac shabeel gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo eedani oo xisbiga mucaaradka kulmiye ku kala duwanaaday ka jawaabaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa xisbiga waxaan ka shaqeeyaa hay'ad ururkan igad la yidhaahdo u shaqeysa ayuu u shaqeeyaa contract buu kula jiraa waxa weeye shaqadiisu waa xallinta khilaafaadka marka maaha soomaaliya oo kula meel kasta oo khilaafaad ka jiro uu tagaa maalintii wataya inaga puntland ay ciidankeena kara qabsadeen ebudla aada u qaylisay isagaa inoo kala dib qaadiyey wuxuu ila xidhiidhinayay marka waa shaqadiisii weeye oo contract mar kale maadu soo noqdo ewde sidaydoo kale soo noqdo marka hadda waxaa balsagaha lagu eeday laakiin maanta waa shaqadiisii waa mashruuca xalinta khilaafaadka ee iigaad ee uu ka shaqeeyo waanu tegi karaa xabal iyo meel kastoo khilaafaad ka jiro wuxuu ka hadlayaa maaha wax ra'yigiisa iyo jeebkiisa ah waxay wax bulshada caalamku ay u aragto aragtiyaha bulshada caalamku qaadaa uu halkaa geeyaa uu kasoo qaadaa uu bulshada caalamku soo celiyaa marka maaha wax khuseeya sharciyadda xisbiga maaha wax khuseeya sharciyadda Soomaaliland waxa weeye waa shaqo ugu hayo bulshada caalamka qof kastoo kaleo Soomaaliland oo qabta shaqadaasoo kalena xamar mubalid weyne meel kastuu tegi karaya shaqada u fasaxaysa uu hayo inuu tago dhulka laakiin maaha wax siyaasadii Soomaaliland iyo tii xisbiga kulliyatoon ku shaqala maaha xeerarka xisbigu qofka ma dabraar waxaa la eegay qofku muxuu ma isagoo xisbigiiya oo xisbigii matalaya meesha tegi hadduu isagoo xisbiga matalaya meesha tago xisbiguna aanu la ogeyn taasi dambi bay noqonaysa hadalkayga si fiican uma fahmtay hadduu qofku isagoo xisbiga matalaya uu tago meelaha ajeegiisu sida xamar oo kale qofku dambi buu galay markaa talabana uu ka qaadaya xisbiga laakiin guddiga fulinta uu ku jira at the same time wuxuu u shaqeeyaa igad buu shaqeeyaa on behalf of igad buu ku tagaa meesha kuma tago on behalf of kulmiye wax sharci u diidayaana ma jiro waayo xisbigu dee guddigiisa fulintu qaarba meelba ka shaqeeyaa qaarba kulmaa jooga qaarba hay-ada kale u shaqeeya markaa ma dabrayso qofka shaqadiisa lama dabrayo laakiin waxaa la dabraya qofku markuu halkaasoo kala tago sababtuu tegi waa maxay sabab siyaasadeedoo unbehaf isaguu matalaya xisbigii uu tegi ma dana shaqsi u tegi ma wuxuu u tegi isagoo hay-ad kale u shaqeeya ayuu shaqo kale u tegi wuxuu tegi isagoo hay-ad kale u shaqeeya waa xisbiga matalay laakiin marka shaqadaas ka dhamaato dee waa shaqadiisa xisbigu qabanaya halkiisbuu ka qabanaya markuu yimaado shirarka oo kalena uu imanaya dee uu kusoo qeyb gelaya shirar kale laakiin si shaqada lu haya iminka ee mushaharada ku qaataa mushahar baa lagu siiyaa wax uu ku qaataa shaqadii mushaharka uu ku qaadanayay muxuu u qabanaya ninkii dee waa nin wanaagsan weye Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.